shacabka ku dhaqan deegaanka feerfeer ee dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay gudoomiyaha cusub ee deegaankaasi dhawaan loo magacaabay inuu wax ka qabto baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira deegaankaasi. Xuseen Cabdi Jimcaaladiini ayaa warkan nooga soo diray Beledweyne. socdaal loogu kuurgalayay xaaladda ay ku nool yihiin dadka deegaanka ayaa wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee degmada feerfeer jeelle faaraxiyo waxa uu ku maray deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada mareergagaabta iyo maxamuud gacle ee dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada feerfeer waxaa socdaalkiisa ku weyleynaya xubno ka socday dowladda hoose ee degmada Beledweyne iyo odayaal dhaqameed, iyadoona si diiran loogu soo dhaweeyay deegaanadii ay booqdeen. Odayaasha ku nool deegaanka mareergagaabta ayaa ugu horreyn sheegay in ay ku faraxsan yihiin imaatinka gudoomiyaha cusub ee degmada feerfeer, waxaana ay ka codsadeen inuu wax ka qabto horumarinta deegaanka. halkan waa tuulada la yidhaahdo mareergagaab, guddigeedii iyo waxgaradkeedii maanta waxay noo yimid gudoomiyihii degmada feerfeer, waana ku mahadsan yihiin booqashadayna soo booqdeen. halkan waa degmadii tuuladii mareergagaab, waxaanahay guddigoodii iyo gudoomiyihii wayna ku mahadsan yihiin salaanta isaakana soo booqdeen, boqolkiiba boqol ay ku mahadsan yihiin. tuuladani waa tuulo aada u baaxad weyn, waxay ku taallaa 18 kilometer meel u jirta degmada Beledweyne. waxaan ku salaamaynaa dadka isaakana soo booqda, boqolkiiba boqol way ku mahadsan yihiin. baahida meeshaan ka jirta nambar kow ma lahan, meeshaani waa meel biyuhu aad ay uga fog yihiin, biyo ma lahan. boqolkiiba 80 biyaheedu waxay jiraan, waxaa loo socon karaa waqtiyo aad u fog. annagoo joogna mareergagaabta tuuladeenna, inuu noo yimiday uuna soo booqday gudoomiyihii degmada feerfeer, alxamdulilaahi waxa waaye soo dhowaaw gudoomiye, waa mahadsan tahay. gudoomiyaha cusub oo maanta la soo gaaray, maadaama nahay tuulada mareerta oo ka mid ah, dadku uu yahay gudoomiyaha. aad baan u soo dhoweyneynaa, aad baan ugu faraxsan nahay. gudoomiye, waa ku salaamnay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. jeelle faaraxiyow, aad baan ku soo dhoweyneynaa, waana kula shaqaynaynaa, waxaan kaa codsanaynaa. waddanka maanta dhaqamada ka jira waad og tahay. gudoomiyaha degmada feerfeer jeelle faaraxiyow ayaa u sheegay dadka deegaanka in inta karaankiisa uu wax ka qaban doono baahiyihii ay u soo gudbiyeen dadka deegaanka. waxaan saaka ka soo safarnay degmada Beledweyne khaasatan ama gobolka, waxaan hadda ku sugannahay tuulada la yiraahdo mareergagaabta. mareergagaabtu waa tuulooyinka ka mid a tuulooyinka oo dhulbeereedka ama waddada iyo laamiga dhulka u dhexeeya la yiraahdo, laakiin tacabka dadka tabcada dalaga ayay waxaa ka yihiin lambar kow. intaas kadib ayaa xubnaha wafdiga waxa ay u boqoleen deegaanka Maxamuud Gacal, iyadoo dadka deegaanka ay si weyn u soo dhaweeyeen, waxaana uu gudoomiyaha degmada feerfeer oo kulamo xasaasiya uu kula qaatay halkaas odayaasha deegaanka Maxamuud Gacal, waxaana qaar ka mid ah odayaasha oo goobta ka hadlay ay sheegeen inay soo dhaweynayaan gudoomiyaha cusub. ma lahayn warka, laakiin inaan maaragtay ujeedadiisa wax yar, maadaama aan ahay deegaankii dadkii loogu yimiday, ayaan rabaa inaan ummadda wax yar aan fahamsiiyo. annaga deegaan aan nahay ballaaran, deegaankaas ballaaran dowladda Soomaaliya ama federaal ha ahaato ama Hirshabeelle ha ahaato, weli lama soo gaarin nin loo soo magacaabay deegaankan. waa nagu cusub yahay.